بسم الله الرحمن الرحيم سيدة أدلة سعطان لباتنكي بيشن ديسمبر لباكوني لباتنكا وحاكا باللوضي tartankii ciyaaraha gobol ee maamulka dawlad goboleedyada iyo gobolka banaadir magaalada caasimadda ee muqdisho ciyaarahaas oo si wanaagsan u socday ilaa maalintay bilowdeen ilaa maanta oo berri oo maalintii ugu dambeysay ujeedada laga lahaana ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isdhexgalaan inay isku bartaan in laga soo xulo dhalinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa ciyaaraha adduunka. Sidaa awgeed, berrito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee ciyaaraha. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaasho ah ciyaaraha looga qaybgalo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo ciidanka booliska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhalinyarada ciyaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay ciyaaraha meelo fafa uga imaanaya in si nidaam leh in stadiumka loo galo lana shaqeeyo madaxda iyo booliska si ujeedadii laga lahaa ciyaaraha loo gaaro oo ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed jir ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhalinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fekeraya oo magacooda wuxuu bartay inay ka soo baxaan. Sidaas awgeed, waa maalin weyn berrito, waa maalin final ah, waxaa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fogfog ka imaanaya. Sidaa awgeed, dadka tirada badan waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan awaamirta booliiska uu siinayo si nidaam leh inay u galaan, si nidaam leh oo farxad lehna ciyaaraha uga qayb galaan, marka ay soo baxayaan leh si nidaamsan inay uga soo baxaan. Ciidankana mar labaad aan ku celinayaa, ciidanka meelay joogaan booliiska ee ciyaaraha berrito la maamulaya, mas-uuliyiinta ciyaaraha u xilsaaran ee dalka, inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax carqalada ayan meesha ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aad la socotaan, labaatankii bishan Diseembar 2020-ka waxaa ka bilowday tartankii ciyaaraha gobol ee maamulka dawlad goboleedyada iyo gobolka banaadir magaalada caasimadda ee muqdisho ciyaarahaas oo si wanaagsan u socday ilaa maalintay bilowdeen ilaa maanta oo berri oo maalintii ugu dambeysay ujeedada laga lahaana ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isdhexgalaan inay isku bartaan in laga soo xulo dhalinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa ciyaaraha adduunka. Sidaa awgeed, berrito waa final ama maalintii ugu dambeysay ee ciyaaraha. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaasho ah ciyaaraha looga qaybgalo, nidaamka loo dhowro, ciidankana gacan la siiyo ciidanka booliska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhalinyarada ciyaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay ciyaaraha meelo fafa uga imaanaya in si nidaam leh in stadiumka loo galo lana shaqeeyo madaxda iyo booliska si ujeedadii laga lahaa ciyaaraha loo gaaro oo ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed jir ahaan, maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhalinyaro
مستقبل له او دلكودا iyo dadkooda ka fakaraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan sidaas awgeed waa maalin weyn berito waa maalin final ah waxa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fog ka imaanaya sidaa awgeed dadka tirada badan waxaan ka codsanayna oo u soo jeedinayna inay u hoggaansamaan awaamirta booliska uu siinayo si nidaam leh inay u galaan si nidaam leh oo farxad leena ciyaaraha uga qayb galaan marka ay soo baxayaan si nidaamsan inay uga soo baxaan ciidankana mar labaad aan ku celinayaa ciidanka meel ay joogaan booliska ciyaaraha berita la maamulaya mas-uuliyiinta ciyaaraha u xilsaaran ee dalka inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax carqalada ayan meesha ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم سيدة أدلة سعطان لباتن كي بيشن ديسمبر لباكوني لباتن كا وحاكا بالله دي ترتن كي عياراها قبل ما دولة قبل ديادة هي قبل كبنادر وقال دا عاصمة دا مقدشو عياراها اس او سيوان اكسن او سعودي الى مالين تي بالله دين ila maanta oo berri oo maalintii ugu dambeysay ujeedada laga lahaana ay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay isdhexgalaan inay isku bartaan in laga soo xulo dhalinyaradii qaranka Soomaaliyeed magacooda adduunka ku mathali lahaa ciyaaraha adduunka sidaa awgeed berrita waa final ama maalintii ugu dambeysay ee ciyaaraha waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in si deganaasho ah ciyaaraha looga qayb galo nidaamka loo dhowro ciidankana gacan la siiyo ciidanka booliska oo aanu ku amarnay inay gacan siiyaan oo la shaqeeyaan oo daadihiyaan dhalinyarada ciyaaraha u imaanaysa ee tirada badan ee muxuu ahaa farxadda ay ciyaaraha meelo fog uga imaanaya in si nidaam leh in stadiumka loo galo lana shaqeeyo madaxda iyo booliska si ujeedadii laga lahaa ciyaaraha loo gaaro oo ahaa in dhalinyarada Soomaaliyeed jir ahaan maskax ahaan iyo isdhexgal ahaanba inay dhismaan oo ay ka soo baxaan dhalinyaro mustaqbal leh oo dalkooda iyo dadkooda ka fakaraya oo magacooda wuxu bartay inay ka soo baxaan sidaas awgeed waa maalin weyn berito waa maalin final ah waxa laga yaabaa dad badan inay isugu yimaadaan oo meelo fog ka imaanaya sidaa awgeed dadka tirada badan waxaan ka codsanayna oo u soo jeedinayna inay u hoggaansamaan awaamirta booliska uu siinayo si nidaam leh inay u galaan si nidaam leh oo farxad leena ciyaaraha uga qayb galaan marka ay soo baxayaan si nidaamsan inay uga soo baxaan ciidankana mar labaad aan ku celinayaa ciidanka meel ay joogaan booliska ciyaaraha berita la maamulaya mas-uuliyiinta ciyaaraha u xilsaaran ee dalka inay gacan siiyaan shacabka Soomaaliyeed oo aan wax carqalada ayan meesha ka dhicin oo ay joogitaankooda laga dareemo meel walba